مادام شركتها البايرك يا فافوري اي جبيين كون حد قد بين هشيس كده فوداق اه كل جيران دولة الصومالية. السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتدبي لاتنك اغوستو لوكل لاتني افر وكو بيغن صدح لاتنك سفر كوني افر بقوليو افرتني لح صباح وناكسن كل وناكسن بارلمانك جمهورية فدرالك صوماليا وحاو سند والبا كدودا اسلام كان ميل مريا حركة قوندادة ميسانية كاس اللوغو تلقلي إن هي أذاها الدولد أي كو شقيان كو نفوليان أذيق يدودا أيوها يان تدوينها حدبا سوا فخصا قضبك اللحاد شرعيقا حفيزكا هندوروركا قود لمبر أفريا طوان لباكو نسدحي لباتن إيو قضبك شاني أفرتنات شرعيقا مارين تمالية قود شرع لمبر تضبيه طوان لباكو سقالي طوان حفيزكا حسابيها قود الدولد ده أياد ديارية حساب حركة وربحين مالية ديتك سند لها أو عن بارس مرين صندوق مذي سنة قرنك ونا قد بيها انت دورها قد أفر بالكدب رماتك سند مالية ديتك أس أو خو بيغن صدن كأبريل سند كست حفيزك حسابيها قد أيا بارس كسمي حفيزك انت دورك قد أيا بارس كسمي وربحين مالية ديتك سند كرماتي صندوق مذي سنة قرنك كدبنا وحا او وربحين تيسا بارستا مالية ديد او قدبيا لوضع اقل اي بارلمانكا حفيزكا مدحوينها جمهوريادا اي حفيزكا رئيس الوزارة حكومتا ايادا او اي واجب تهي ان وربحين تان تدوركو اي سنسينا او قدب دعين اما او قدب مرين مددا لبدا بل اه اي هبراعا قدبينتا وربحينها دان تدوركا او كو حسان شرعيقا مارين تمالية دو قود اي شرعيقا عن تدوركو قود حفيزك هنتدورك قود جمهورية فدرالك الصومالية وحاو هنتدوريس مدح بنان قصة مياه هي أده الدولة ده هي شركة ده أي دولة دولة ده هي أما أي قيب كتا هي سوى فخصا شرع لمبر تضبيه طبعا لباكون سقالية طبعا هي شرع لمبر أفري طبعا لباكون سدحية الغاطر حفيزك هنتدورك قود جمهورية فدرالك الصومالية وحا مسؤول كي هي ونحل سعرية هي إنو هنتدوريس كو سمايو دمان دخلية إيا قرشات كدولة ده مشاريع ده برنامجية ده نظامية ده معلومات كتكنولوجية ده وحقابات كديقها ديمها هبراعية ده شروع ده دلك هنتيد الدولة ده قورتو إيما قورتو دوريد ده هولها وحيز ده بمرنتا خيانة ده ku tagrifalka awoodeed iyo si qaldan u adeegsiga hantida dawladda diiwaan gelinta awoodsiinta qarash bixinta qandaraasyada heshiisyada shuruucda xeerarka deeqaha deymaha damaanadaha kala wareejinta miisaaniyadda iyo digrootooyinka ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha jamhuuriyadda ilaalinta hantida dawladda iyo inuu bixiyo talooyin lagu xoojinayo isla xisaabtanka daahfurnaanta iyo hufnaanta nidaamka maamulka maaliyadda dawladda si waafaqsan dastuurka shuruucda iyo xeerarka dhaqangalka ah ee dalka iyo xeerarka hay'adaha hantidhowrka guud ee caalamiga ah. Haddaba sanadkii labaad ee muddada 22 sano ah ee dib u kabashada iyo dhismaha dawladda Soomaaligu socdo, xafiiska hantidhowrka guud وحا او كو قوليستي انو سي وقتي ييسان او وافقسان شروع دا دالك او سو سارو واربيحينا دا باريس تساند لها اه وغن قد بيو لوضا قالي بارلمان كفدرالك مدحوينها جمهوريه يا رئيس الوزراء حكومت دا حدبا سي وافقس شرعيقا مارين تماليه دا قود ايو هانتدور كا قود وحا آن هالكن كولا وداقيا دادوينها اي وارباهين تا نتيجة دا شن باريس oo aan u soo saarnay si waafaqsan sharciga xafiiska antidoorka guud kuwaas oo laga soo saaray ama laga sameeyay 8 warbixin oo kala ah 1 baarista warbixin maaliyadeedka sanadlaha ah ee dawladda federaalka Soomaaliya oo diirada saarta xisaab xirka uu soo gudbiyo xafiiska xisaabiyaha guud ee dawladda sanad maaliyadeedkii dhamaaday
صدر يكو ديسمبر لوكون سدح يلوات لابو وربحين تبارست وهو قاسران تشرعيغا او ديرة دسارتا كوداقان كشروع دا حيراركا ايو حنانك اللي اسكو وافق سن يهي اهي اده دولة دسانت كي لوكون سدح يلواتن سدح وربحين دا بارست وحقبتك اما برفومنسي او ديت او ديرة دسارتي قيمين تدقالها هفنانتا ايه وحكو اول نماذا مشاريع ذكالعه مشروع بيولي ايه مشروع كسوى كبشادة حسردها الصوماليا اللو يقانو SCRP افر واربحين تا بارستا نظام يدا معلومات كتكنولوجيا ديت او ديرة دسارتا هفنانتا تكنولوجيا دا لغونا السمييي سدح دا نظام ايه كالعه نظامك أرورنت عن شورها فردادة وصمكاس لو يقانو نظامك أرورنت دخلق الدولة الفدرالك الصومالية إيو نظامك مارينت حكت مالية الصومالية شن واربحين تبارست غاركة أو ديرد سارت ميلة غارة لغونا سمييي سفاردها جمهورية الفدرالك الصومالية هندية سعودية إرجادة جمهورية فدرالك الصومالية أوروكا إسكاشيغا إسلامكا إيو قنصرية دقود جمهورية الصومالية جدة سعود عربي وجدة فافنت يسو ساريدة نمان بارتانة ده هنت دور كفوليو يتلا ده هنت دور سيد حفيسو كل فاقو وربحينة ديسة وإن هاي أده الدولة دو ديبو سحان قلادات كمامل كو مالية ديب iya gaadisyada lagu soo saaro ama ku soo baxa natiijada baarista hantidowrka iyo inay ka feejignaadaan dib u soo noqoshada qaladaadkaas si howlgalka hay'adaha iyo shirkadaha dawladdu u hagaago isla markaana muwaadiniintu u helaan kalsooni baaritaanada hantidowrka iyo warbixinada uu soo saaro xafiiska hantidowrku guud waxa ay waafaqsan yihiin shuruucda iyo xeerarka dalka iyo xeerarka hay'adaha hantidowrka guud عالميغا اه امركا لسو غابيو لو يقانو ISSIA واحا اينا مهيم اه اناد اغاتان اين واربحنا دا بارستا هانتو دور اي كو ساب سنيهين ساند کا لجوغو كي كهو ريي سيداس درتيد واربحن تاني واحا اي قصيسا ساند ماليديد كي دماضي كونا دماضي سودوني يكو ديزمبر لاوكون سدحيا لبات واربحن تا كوواد او اه بارستا مالياديد يستند لها اه اي دولة دا صوماليا واربحين مالياديدك اما financial statement اي دولة دا صوماليا واحا سند والبدياريا حفيزك حسابيه قود ايادا او اي واربحين تاس كوجيران حوكتا دخلق دولة دا صوغالي قرشكا كبحي اليهي او دخلو كسو حراضي اي ماليهي قرشكو او كبحي ايو معاملات ككالي معلومات ككالي مالية ديت اما مالية اه حفيز كهانت دور كقود وحا او هانت دور اسم دح بنان كو سمعيا واربحين تا مالية ديت حفيز كحسابية قود او سو قد بيي اساق او هبية ان سي صح احلوسو دياريي اين وافق سنتا هاي شروع دا مالية ديت كو هانت دور سيد اي دالك يسيدو كالي هرر كعالمي اه اي حساباتك لعجها عدانك اه دولة ده اما كاش بيسيس إبسس بارست كدب وحان كل فاقا واربحنت بارست مالية ديد في جرد ديدة هانت دورسيد اما اوديت اوبينيام تاس او كو قطنت ان واربحنت بارست مالية ديد اي تهاي متسح اه لما يستران كهوفن وح قلد اه كان مدح بنان عد كالي si guud aragtida ama fikradaha baarista warbixinada maaliyadeed ee hanti dhowrku guud bixiyo waxaa lagu saleeyaa mid ka mid ah afarta fikradood ee kala ah fikrad nadiif ah ama afka qalaad lagu yiraahdo unqualified opinion oo loola jeedo xisaab xir loo diyaariyey si saxan fikrad cilad leh oo afka qalaad lagu yiraahdo qualified opinion oo loola jeedo xisaab xir loo diyaariyey si saxan بل ساله قلداد ير فكرت علاد وين له فكرت علاد وين له او لولا جيدو ادفرس اوپينيام او لولا جيدو حساب حرلو دياريي سي انصحنين
يمد أفراده أه فكرة نقدين أو أفكار قرارات لغيره دو disclaimer opinion أو لولا جيدو حساب حر عن لحين عدائما كفلان أو كهبون حد دبا واربحين تباريس تمالية ديد أو لولا جيدو حساب حر كسنة كلاوكم سدحي اللباطن أو سيسحان لوسو دياري إسلامر كان وافقسان شرعيقا مارين تمالية دو قود أيا وحا أنك بحيي فكرة علاد له أما qualified opinion أو كم إذا أفرت فكرة دود ee hanta doorist sababaha ugu muhiimsan ee aan u cuskaday in aan fikrad cilad la ka bixiyo warbixinta maaliyadeed ee xafiiska xisaabiyaha guud u soo gudbiyo xafiiska hanta doorka guud ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxa kamida koow dawladda federaalka Soomaaliya ayaa laba heshiis oo dheef wadaag ah la gashay labada shirkadood ee kala ah Fafori LLC oo maamusha garoonka caalamiga ah ee Aden Cadde International Airport iyo Al Bayrak oo maamusha tikada xamar hadaba si waafaqsan qodobka 12.2.2 xarfaha A iyo B ee qandaraaska dheef wadaaga ee dawladda federaalka Soomaaliya ay la gashay shirkadda Fafori LLC ayaa dhigaya إن أدهيك بحيوهو أو لولا جيدة فافوري وأسو قد بيو دولادة وار بحين سومرتي باريس هانت دور مدح بانان أغو دنباين مدى ساقاشن معالمود أه كدب لماتك سند مالية ديد والبا سيدو كالي قضبك طوان يكو نبيع لابو فرقادة طوان يكو نبيع لابو نبيع صدح heshiiska dheef wadaaga ee dawladda Soomaaliya la gashay shirkadda Al Bayrak ayaa dhigaya in maamulka shirkaddu oo loola jeedo shirkadda Al Bayrak uu xisaabiyaha guud ee dawladda federaalka Soomaaliya u soo gudbiyo warbixin soo martay baaris hanti dhowr madax banaan 4 bil gudahood marka uu dhamaado sanad qandaraaseed walba si waafaqsan heshiisada dheef wadaaga ee dawladda federaalka Soomaaliya kula jirto shirkadaha Fafori LLC iyo Al Bayrak waxa ay dawladdu xaq u leedahay inay hesho 125% dakhliga ay qabato shirkadda Fafori LLC iyo 126.17% dakhliga ay qabato shirkadda Al Bayrak hase ahaatee sida uu xaqiijiyay xafiiska xisaabiyaha guud ee dawladda labada shirkadood midoodna lama wadaagin warbixinadooda maaliyadeed oo soo maray baaris hanti dhowr oo madax bannaan si loo caddeeyo loona ogaado dhab ahaan cadadka saamiga lacageed ee dawladda federaalka Soomaaliya ay yeelanayso sidaas darteed maadaama shirkadaha Al Bayrak iyo Fafori ay jabiyeen kuna xad gudbeen heshiiska dheef wadaaga ah ee ay kula jiraan dawladda Soomaaliya isla markaana aysan u soo gudbin xafiiska xisaabiyaha guud warbixin maaliyadeed soo martay baaris hanti dhowr madax bannaan ugu dambeeyin muddada ku cad qandaraasyada kadib dhamaadka sanad maaliyadeed walba sidaas awgeed xafiiska hanti dhowrka guud uma suura gelin inuu si madax bannaan u xaqiijiyo in khidmadda dheef wadaaga ah oo dhan 34 milyan 216,307 dollar ay tahay mid si dhab ah loo xisaabiyay loona hanti dhowray marka la fiiriyo cadadka dakhliga ay labada shirkadood qabteen iyo saamiga dheef wadaaga ah ee dawladda Soomaaliya uga soo aadiyay dakhligaas maadaama ay labadooduba si joogto ah u jabinayeen uguna xad gudbayeen heshiisyada ay kula jiraan dawladda Soomaaliya dakhli ay qabteen 3 safaaradood qunsuliyad guud iyo 2 hay'adood ayaa lagu isticmaalay isla goobtii lagu qabtay ka hor inta aan lagu shubin qasnada dhexe ee dawladda sidoo kalena aan lagu muujin warbixin maaliyadeedka uu soo gudbiyo xafiiska xisaabiyaha guud intaasi waa warbixinta maaliyadeed ama xisaab xirka midda labaad waa warbixinta baarista hoggaansanaanta sharciga hay'adaha lagu sameeyay baarista u hoggaansanaanta sharciga
سند كلاوكو سدح يلواتن واسقال يتوان هيادود او كميدة هيادها الدولد ودارتا قلدات كلوغو اوغادي بارستو هوغانستران تشارعوغو وابقول سدح يصدن خالد ودارتا ميسانيه دولد فدرالك سوماليا سند كي تغي لوكو سدح يلواتن وحا هيد سقال بقول تدبي يتوان مليان لابا بقول لحدن يتدوكون لابا بقول أفرتن يكو دولار ودارتا ميسانية دا سقال يتوانك هي أدود اي آن بارني وحا اي أهيد تدو بقول سدن يشان مليان لح بقول لحدن يسيديت كون لح بقول يسيديتن دولار تاس او اوديغان اما اوديغان تا بقول كي بسيديتن ميسانية دا قود ee dawladda federaalka Soomaaliya ee sanadkii tagay ee 2023 hadaba si kooban wadarta miisaaniyadda hay'adaha maray baarista hoggaansanaanta sharciiga sanadka 2023 waa 735 milyan 668,680 oo u dhigan 180% miisaaniyadda guud ee dawladda khaladaadka baaristaas waxaa ka mid ah baarista hoggaansanaanta sharciiga todoba hay'adood oo ka mid ah 19 hay'adood ee aan baarnay malahayn qorshaha iibka sanadlaha ah taasoo lid ku ah sharciga iibka qaranka sharci lambar 22/2016 labo maamulka wasaaradda maaliyadda ayaan dhaqan gelin xeerka iyo habraaca maamulka hantida dawladda Soomaaliya sidoo kalena waxa aan jirin diiwaan ka midaysan ee hantida dawladda federaalka Soomaaliya oo dhameystiran sagaal hay'adood oo ka mid ah kuwa sanadkan maray baarista hoggaansanaanta sharciiga ayaa fuliyay adeegyo kala duwan oo dawladda federaalka Soomaaliya uu dakhli uga soo xarooday balse dhammaan khidmadaha adeegyada ama tariifka ma uusan goyn ma jaan goyn wasiirka wasaaradda maaliyadda oo sharciiga maaraynta maaliyadda guud uu siinayo awooddaas jaan goynta tariifka ama khidmadaha adeegyada toban kamid ah hay'adihii lagu sameeyay baarista hoggaansanaanta sharciiga ee sanadka 2023 ayaa furtay 24 account bangi gaar loo leeyahay iyaga oo aan wax ogolaansho iyo ansixin ka haysan xafiiska xisaabiyaha guud iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda taasi oo ka hor imaaneysa sharciiga maaraynta maaliyadda guud ee 2019 golaha mihnadlayaasha caafimaadka qaranka ayaan bixin ruqsadaha mihnadlayaasha caafimaad ee muwaadiniinta iyo shisheeyaha kana hawlgala xarumaha caafimaadka dalka iyaga oo sidoo kale aan hubin tayada xarumaha caafimaadka dadweynaha iyo kuwa gaarka loo leeyahay taas oo baal marsan sharciga golaha mihnadlayaasha caafimaadka qaranka sharci lambar 31 November 2020 lix wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaan sameyn ama dhisin guddiga qiimeynta shaqaalaha ajaanibta ama shisheeyaha si waafaqsan qodobka 18 ee sharciga shaqo qorista shaqaalaha shisheeyaha sharci lambar 10/2015 todobo heshiiska mashruuca kaabayaasha wadooyinka oo u dhexeeya dawladda federaalka Soomaaliya iyo bangiga horumarinta Afrika AFDB oo lacagtiisu dhan tahay 60 milyan oo euro ayaan la bilaabin fulintiisa ilaa iyo markii heshiiska la saxiixay maanta oo kale 27 August 2019 iyada oo mashruucu ku eg yahay 31 November 2025 mashruucan oo loo qorsheeyay horumarinta jidadka dowlad goboleedyada Soomaaliya sida Galmudug, Hirshabeelle, Jubaland, Puntland iyo Koonfur Galbeed ayna ka faa'iideysanayaan magaalooyin ka mid ah gobollada waqooyi ee Soomaaliya sida Borama ayaa la kulmay caqabado ay ka mid yihiin dib u dhaca shaqaaleynta xirfadlayaasha, bixinta heshiisyada maalgelineed, dhisidda kooxda fulinta iyo dejinta nidaamka howlgelidda taas oo sababtay in muddo ku dhow 5 sano uusan xaqiijin ujeedooyinkii loo dejiyey mashruucan. Aniga oo uga mahadcelinaya wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta sida faahfaahsan ee ay ula wadaagtay xafiiska hantidowrka guud caqabadaha keenay dib u dhaca dhaqangalka heshiiska mashruuca kaabayaasha wadooyinka haddana
fulilla'aanta heshiiska mashruucan RIP waxa ay horseeday dib u dhaca qiimeynta iyo dayactirka 627 kilometir oo jidad ah una kala qaybsan shan dowlad goboleed iyo magaalooyin ka mid ah gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Fulinta mashruuca ayaa muhiimad gaar ahaaneed u leh isku xirka magaalooyinka, wax soo saarka iyo ganacsiga. 8. Wasaaradda Amniga Gudaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaan hirgelin nidaamka kaydka xogta ama database system ee hubka gaarka loo leeyahay. Wasaaradda Amniga Guduhu ma samaynin nidaam iyo habraac lagu maamulo bixinta shatiga hubka iyo dabagalka hubka gaarka loo leeyahay si waafaqsan qodobka 24 tirsiyadiisa 1-2 ee sharciga dhowrista xogta dadweynaha, sharci lambar 5/2023, iyo qodobka 6 tirsiga 2 ee hanaanka caalamiga ah ee xakamaynta hubka fudud. Warbixinta 3 waa warbixinta baarista waxqabadka ama performance audit oo sanadkii 1 uu soo saaray xafiisku laga soo bilaabay 1960 ilaa hadda. Baarista waxqabadka ee mashruuca ka soo kabashada xasaradaha ee Soomaaliya ama SCRP, mashruuca ka soo kabashada xasaradaha Soomaaliya waa hindise ujeedkiisu yahay ka soo kabashada dhibaatooyinka fatahaadaha iyo abaaraha ee Soomaaliya, waana mashruuc uu Bangiga Adduunku ku maalgeliyey lacag dhan $187.5 milyan oo dollar. Mashruuca waxa uu bilowday 2020, waxa uuna dhammaan doonaa haddii la idmo 2025. Mashruucan oo ka kooban 6 qaybood, waxaan ka qaadanay qaybta 3 C oo aan ku sameynay baarista waxqabadka, waxaana loogu talagalay qaybtaas la tacaalida fatahaadaha iyo dayactirka jiinka webiyada, iyadoo loo qoondeeyey lacag dhan $12.6 milyan. Baarista waxqabadka ee mashruuca Biyoole. Mashruuca Biyoole waa hindise ujeedkiisu yahay xoojinta adeegyada biyaha ee bulshada Soomaaliyeed ee xoolo dhaqatada iyo beeralayda. Bangiga Adduunku waxa uu mashruucan ku maalgeliyey lacag dhan 24 milyan. Natiijada ka soo baxday baarista waxqabadka ee labadan mashruuc oo wax ku ool ah waxaan la wadaagnay wasaaradaha maaliyadda iyo wasaaradda qorsheynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha oo ah wasaaradaha hogaamiya mashaariicdan, isla markaana ay qayb ka yihiin wasaarado kale oo isugu jira labada heer ee dowladda. Warbixinta 4 waa warbixinta baarista nidaamyada macluumaadka tiknoolajiyadda. Xafiiska Hantidhowrka Guud waxa uu baaris iyo dabagal ku sameeyey qayb ka mid ah nidaamyada tiknoolajiyadeed ee dowladda Soomaaliya, sida nidaamka aruurinta canshuuraha furdada, nidaamka ururinta dakhliga, iyo dabagalka baarista nidaamka maaraynta xogta maaliyadda guud ee dowladda. Nidaamyadan tiknoolajiyadeed waxa ay dowr muhiim ah ka qaataan fududeynta adeegyada dowladda ay u hayso muwaadiniinta Soomaaliyeed. Sidaas darteed, waxaa lagama maarmaan ah in la isku halayn karo howlaha lagu qabanayo iyo badqabka xogta nidaamyada. Wadarta khaladaadka baarista iyo dabagalka macluumaadyada lagu sameeyey waxaa lagu ogaaday ama ay gaareen 85 khalad, waxa ayna kala yihiin hubinta aaladda guud oo lagu helay 28 khalad, hubinta aaladda ama application control oo lagu helay 19 khalad, hubinta amniga xogta oo lagu helay 30 khalad, sii socoshada howlaha oo lagu helay 8 khalad. Heerarka khataraha khaladaadka aan soo sheegnay waxay kala yihiin 800% waa kuwa heerka khatartoodu hooseeyo, 19% waa kuwa heerka khatartoodu dhexdhexaadka yahay, 73% waa kuwa heerka khatartoodu sarreeyso. Warbixinta ugu dambeysa waa warbixinta baarista gaarka ah. Waxaa la baaray 3 safaaradood, 1 qunsuliyad guud iyo 1 ergo. Khaladaadka ugu waaweyn ee lagu ogaadayna waxaa ka mid ah safaaradaha, ergada iyo qunsuliyadda la baaray ayaa aruuriyay dakhli dhan
لوا مليون تضو بغول يساقاشن كون إيادا أو آن لهير جلين حير كتريفة دا مدايسان سفاردها إرقادة إيا قنسيريو دا لباري أيان دياري سونا قدبين حساب حير كساند لها أح أما ورد بحنت مالية ديد دخلقة يا روريان محالا بقول مليون لح بقول يا لباتن كمد أه دخلقة يا روريان سفاردها إيا إرقادة لباري أي كو استعمالين إسلا قوب تكهر إنتا عن الغوش من قسنة دلحي دولد قنانتك وقدم بين وحاان سي كوبان ولو داقيا واربحنا دا بارستا قاركا يا حفيز كان تنوركو قود و إسلا سنة كان سوغة بقبيهي كواس و دادوينها إي وارباهين تلو داقي دونا هدي الله إدمو واربحنا داس أوكا كوبان تدو واربحين هانت دوريسيت أياك لأه بارست غاركا غوبل كبنادر او كسابسن ماموليد شقالها بارست غاركا غدغ شقالها رايدكا بارست غاركا هشيسيادا هاي أدى دولست بارست غاركا هشيسكا هاي أدى دولست رايدكا إيا شركة دا سهل سيرفيس بارست غاركا سفارة دهينا سفارة دهينا إيا قنسولية دهينا إسو تقى إماراتك عربتا بارست غاركا هشي سيدا دقن غالكا كرين تانتو دو دولد بارست غاركا هشي سيدا دي فوداقا دولد كولتر تشركة دا شركة دا فافوري يدكالي بارست غاركا وسارة دا اوقافتا يارمها دينتا او لغا باري ارمها مامولك حاجك يعمرد هيرقلين تا واربحينا دا بارتانا دا غاركا وحا اي كودلي سانتا هاي قضبكا تضباط شرعيقا حفيسكا هانتو دوركا قود وجيدادا كدن بايسا فولينتا هانت دوريستا غاركا وحاقيتينتا وحتركا سوساريستا بارتانادا غاركا كواس او مدحدا يسراكيشا ادمان ايهي اداها الدولادا كو عاونا ايا ارنماها اي كمدك يهين دابو القاديدا قلادات كمالية ديد حتو يدا قيانادا ايكو تغريفالكا هانتيدا يلعاكتا عدانكا ايهي الدولادا خوبينتا اندا مانقو آنادا مامول كوا دخلي ايكو قرشبا iya dhamaan hay'adaha dawladdu ay u hoggaansan yihiin sharciga qaraarada xeerarka iyo siyaasadaha dhaqangalka ah dhirigelinta maalgashiga iyo dhisidda kalsoonida taageerayaasha dhaqaale ee dawladda aqoonsiga iyo xadeynta meelaha ay ka jirto taagdarida iyo fursadaha yareynta qarashka laga maarmi karo hubinta horumarka kormeerka gudaha hay'adaha dawladda iyo xaqiijinta dhaqangalka habraacyada hawsha hay'adaha dawladeed iyo xoojinta maaraynta maaliyadda guud ee dawladda waxaan ku faraxsanahay inaan idin la wadaago horumarka laga sameeyay baaritaanadaas waxaan rajaynayaa in warbixintan ay ku dhiirigelin doonto dhammaan hay'adaha dawladda iyo shaqaalaha dawladdaba inay sii xoojiyaan dadaalkooda ku aadan hufnaanta hagaajinta shaqada hay'adaha dawladda iyo waxqabadkooda qof walba waa mas'uul waxa uuna mas'uul ka yahay hawshi loo igmaday salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dal iyo dibadba kaga adeego fiisa kaarka salaam somali bank internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah